السلام عليكم سلو هذا صاحبي كسر هذا مقال كان حاجة كان الكواي أرق ميديا مقعي وحسن عبد الله حسين وحن ما تهل كان إذا كسر جودين دونا مقال كسابسن سدع عوان كورت هذا كمقتبة love wealthy and success وشكو أد يأدو حسابا و the history of the three old men وشكدي سدح دينين دقاها أد أين وحسابا تهي كسر هذا شركة المانتا داو oo dhameeyso ilaa iyo dhamaadka. Hagaag, inoo bilaaba sheekadeena maanta. Sheekadan horey ayaan kanaalka u soo geliyay, balse cilado iyo khaladaad yar ka jiray baan dib u soo saxnay. Sheekadu waxay u dhacaysaa sidatan. A woman, haweeney, ayaa came out of her house. Waxay imaatay banaanka gurigeeda. Came out, waxay imaatay banaanka gurigeeda. And saw, waxayna aragtay three old men saddex nin oo duq ah with oo leh long white periods garcad oo dheer saddexda nin mid walba wuxuu lahaa garcad oo dheer sitting waxa ayna fadhiyeen in her front yard and deyrkeeda hore ay fadhiyeen yard waxa la yiraahdaa guriga deyrkiisa hore frontina waa hore she sat waxa ay ku tiri I don't think uma malaynayo that I know you in an idin garanayo but lakin you are hungry what gajaysan tihiin so come in please so gala fadlan and eat cunana something wax cuna they asked waxa ay weydiiyeen is your husband home xajigaadii ama ninkaagii ama saygaadii guriga ma joogaa is your husband home guriga ma joogaa saygaadii she said waxa ay ku tiri no maya He is out. Bananka ayu jira. They replied, waxay ku jawaabeen, We cannot come in. Ma iman karno gudaha. We cannot come. Ma iman karno in gudaha. In the evening, fitki, when her husband, markii saygeedi, came home, u guriga imaaday, she told him, waxa ay u sheegtay, what had happened, waxa dhacay today maanta, oo odayaashi guriga soo geli diiday, ay uga sheekaysay. After that inta kadibna he said ninki waxa uu ku yiri go bah and invite them soon ogaysi to come in inay soo galaan maadaama uu isagu imaaday the woman haweeneydi went out bananka ay aaday and invited waxa ayna ogaysiisay the men nimanki to come in inay soo galaan but lakin they replied waxay ku jawaabin we can't go ma aadi karno into the house guriga together si wada jir ah si wada jir ah dhamaanteen gudaha uma wada aadi karno she asked waxa ay weydiisay why is that sababta arrinka one of the old men mid kamid ah odayaashii duqowda ahaa ayaa explained u sharxay sababta aysan gudaha u wada geli karin and he started wuxuuna bilaabay to tell inuu u sheego their names magacyadooda and said waxa uuna ku yiri my name is love magacaygu waa jacayl This is wealthy. Kanina waa daqli ama hanti. Magacyadooda ayuu sheegayaa waa usbaraya. And that is success. Kaasina waa guul. Saddexda oday magacyashoodu waxa ay kala yihiin jacayl, hanti iyo guul. And then kadibna he added waxa uu ku daray his speech. Hadalkiisa waxa uu ku daray now hadda go in gudaha aad and discuss lana dood with your husband sigaaga la soo dood which one of us midkee innaga naga mid ah ayaad you want doonaysaan to come in inuu imaado maadaama saddexdeenu aynu gudaha geli karin xaajigaad u tag la soo tasho midkeeba doonaysiin inuu idin imaado ma jacaylka ma hantida mise guusha the woman haweeneydii went in gudaha ay aaday and told her husband waxa ay u sheegtay sayigeeda what they said waxa ay soo dhaheen the husband sayigi ama ninkeedii was overjoyed aad buu u farxay and replied wuxuuna ku jawaabay please fadlan invite ogeysi ama soo ogeysi ama cazuum wealthy hantida noo soo ogeysi to come in inay gudaha noo soo gasho and fill ayna ka buuxiso our home gurigeena wealth daqli hantida noo ogeysi ha soo gasho labada kale ha iska baxaan hadeerabaan but lakin his wife xaaskiisii
did not agree kuma aysan raacin and said waxa ayna ku tiri to her husband sayyida my dear jacalihiigiow why don't we in faith sabab maxay tahay sababta aanan u soo ogeysiinayn success guul their daughter gabadhoodii oo agtooda joogtay ayaa joined ku soo biirtay the discussion dooda ku soo biirtay and said waxa ayna tiri it's better waxaa wanaagsan to invite love inaan ogeysiino ama inaan casuumno jacayl our home gurigeennana would then be filed waxaa ka buuxsami doona with love jacayl baa ka buuxsami doona the husband said ninkii ama saygii waxa uu yidhi let us consider aynu tixgelino let us an consider tixgelino our daughter's advice talada gabadheyna so sidaa darteed go out banaanka aad and invite love soona ogeysi jacayl to be our guest inuu noqdo martidayna erga guest waa marti the women went out haweenidii banaanka ay aaday and asked the three old men waxa ayna weydiisay saddexdii nin ee duqowda ahaa which one of you midkee idinka mid ah is love ayaa jacayl ah waa jacayl jacayl waa midkee bay ku weydiisay odayaashii markaa bay ku tiri please come in fadlan soo gal gudaha our home gurigeenna love jacayl got up wuu istaagay wuu soo kacay and started waxa uuna bilaabay walking towards the house inuu u socdo dhanka guriga the other two men labadii nin ee kale waa jacayl waa guushii iyo hantidii also got up sidoo kale ina way soo istaageen and followed him waa ayna soo raacen she surprised waa ayaad and asked waxa ayna weydiisay wealth and success hantidii iyo guushii ay waxay weydiisay I only invited waxaan kaliya casuumay ama aan ogeysiiyey love jacayl baan ogeysiiyey oo aan gudaha soo galdahay why are you coming in maxaad u soo gelaysaan idinku markaabay ku tiri markaabay ku jawaabeen if you would invite haddii aad casuumi lahayd wealthy or success hantida ama guusha midkood haddii aad casuumi lahayd the other two of us labada kale inaga mid ah would have stayed out banaanka ayay joogi lahaayeen but since laakiin maadaama you invited aad casuumtay oo aad dooratay love jacayl wherever meel weliba oo he goes u aado we go with him waynu la aadaynaa wherever meel weliba oo there is love oo jacayl ka jirana there is also waxaa sidoo kale ka jiro wealth hanti and success iyo guul cajiib waxaan filayaa inaad fahamtay ujeedada sheekadan iyo dulucdeedaba intaa aan kusoo gabagabaynaya waxaa inoo ballanaha muuqaalkan muuqaalkii saxiga mid kale aan idin ogeysiiyey jimcaha insha allah waxaanu qaadan doonaa doodii u dhexaysay Donald Trump iyo Joe Biden waxaa inoo ballanaha muuqaalkaas inta la gaarayo goodbye.